بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ وديال كسو رواد ورك تلفزيون كي اس بي سي ودي كي ماني استوديو لواد تي في كل ايام قال المقدشو ورك واحد لسع السين دون انا قوس عالتات كا قد بدات كدا وندو تارا دي ربي المحاكمة دا مدحينا قلم دقو الشيقين الشباب اي وضان قرشاي بيلا قلم دقو سقود ريان قال وكيل سومنلان واسحي وح كبدل لغو سميه حركة دورشين كي ديوان جنين تورضا. أضيع شرقين كقل مدقى دولة فدرال كصومالية وسلك عريق وعنا كرنا. دقال كالشاب. قدومي قبل كبنادر وكل لقى توكيل كقرمد مدوبية الصومالية. قدوبة داسي وقدوبة كلاهي دوركي نكودا وندو تانا ديو ربيد مو هسيها تي هاتنا وركي او فتسن قلها وكي لدى سومالي لان ايا سيحيي وحكا بدل لغو سميي حيرالك دورشوين كي ديوان جننتا ورادا سيدو واربحيتا نوغو يغي وريهنا ورسبة سعيلا عديري fadhigii saakee mudanayaasha aqalka wakiilada Soomaaliland oo goob joog ka ahaayeen 20 mudane waxa lagu soo gudbiyay mooshina wax laga bedelayo xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyasha Soomaaliland ee xeer lambar 2920 iyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Soomaaliland ee xeer lambar 4210 waxana ugu horeyn ba halkaasii mooshinada ka soo kala jeediyay xilibaan Qaasin Aadan Saleeban iyo xilibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic inta ka dibacdi waxa cod la galiyay xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyasha Soomaaliland ee xeer lambar 2920 iyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Soomaaliland ee xeer lambar 4210 qodobka tumaad madaxweynada muddada xilka ee musharaxiinta iyo xisbiyada la doortay waxay ahaanaysaa iyo xisbiyada la doortay oo kaliya baa ku kordhay markaa madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa 5 sano golaha wakiilada 5 sano golayaasha deegaanada 5 sano xisbiyada qaranka 10 sano waxaan soo jeedinaynaa in xeerkan lagu kabo cutub cusub oo noqonaya u dhexeeya cutubka 6aad iyo 7aad ee xeerka isla markaana u dhigan sida qabsoorida doorashada tooska ee xisbiyada qaran iyo ururada waxaa hal mar la wada qabanaya doorashada madaxtooyada Soomaaliland iyo doorashada tooska ee ururada kumeel gaarka ee buuxiyay shuruudaha xeerku dhigay iyo doorashada xisbiyada qaran ee hadda jira waxaana doorashada taas ku xigta ka qayb geli doona saddexda xisbi ee la siiyey shahaadada xisbinimo ee ku soo baxa doorashada tooska gobolka labaad doorashada ku xusin farqada hore waxaa qabanaya komishanka doorashooyinka qaranka iyagoo raacaya habka uu tilmaamayo xeerkani gobolka saddexaad doorashada madaxtooyada ee ugu soo horeysa waxaa ka qayb gelaya saddexda xisbi qaran ee hadda jira oo keliya haddii doorashada gobolka afraad haddii doorashada madaxtooyada ay ku timaado in lagu qaban kari waayo waqtigii loo cayimay in la qabto doorashada isla markaana golaha guurtidi u kordhiso madaxweynaha ama xaqiijiso xilliga doorashadaas ay saxda tahay waxa iyana laga kordhinayaa saddexda xisbi qaran ee ay ku tartamayaan musharaxiintood qodobka shanaad si la isu waafajiyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda iyo xeerkan waxaa la nasakhay dhammaan qodobada ku xusan xeer lambar 2190 ee tilmaamaya doorashada ururada iyo golayaasha deegaanka si loo fuliyo qaraarka maxkamadda dastuuriga loona waafajiyo qaraar keeda xeerkan dalka waxaan halkan idinkula wadaagaynaa lifaaqa soo jeedinta wax ka bedelka kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta xeer lambar 4210 qodobka koowaad erabixinta farqada koowaad waxay u dhigday sidaan urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniin ah oo wadaaga fikir siyaasadeed oo isu diiwaan geliya urur ahaan si ay u qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ka hor inta aan loo aqoonsan xisbi qaran waxaa loo dhigay sidan farqada saddexaad urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniin ah oo wadaaga fikir siyaasadeed oo isku diiwaangeliya urur ahaan si ay uga qayb qaataan doorashada tooska ee ururada iyo xisbiyada qaranka ka hor inta aan loo aqoonsan xisbi qaran farqada afraad xisbiyo xisbi ama xisbiyo/xisbiyo waxaa loola jeedaa
xisbiyada qaranka ee loo ansixiyay si ay uga qayb qaataan doorashooyinka guud ee tooska ah ee golaha wakiilada iyo kuwa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaa lagu kaabay farqadan cusub oo u dhigan sidan: doorasho toos ah waxaa loola jeedaa doorashada loo qabto ururada siyaasadeed ee loo diiwaangeliyey ururo ku meel gaara iyo xisbiyada muddadii shahaadada xisbinimo ka dhammaatay. Qodobka afraad, codsiyada diiwaangelinta iyo qorshaha araajida waxaa u dhignaa sida tan: qodobka saddexaad xarafkiisa S, muddada liisanka ee xisbi qaran waa 10 sano oo ka bilaabanaysa taariikhda liisanka la siiyey. Waxaa loo dhigayaa sidan: xarafka saddexaad qodobkiisa S, muddada liisanka ee xisbi qaran waa marka ay u wada buuxsamaan jiritaanka muddo dhan 10 sano iyo helitaanka fursad ay ka qaybgalka laba kal doorasho. Ereygana waa in lagu daro kuwa la macnaynayo ama erey bixinta xeerka, isagoo ah waa wadarta doorashooyinka ee loo gelayo xilalka 5 sano ee dastuurka ama xeerka baarlamaanku jideeyey oo ka bilaabanaysa taariikhda liisanka la siiyey. Waxaa lagu kordhinayaa 2 farqadood oo kale ah: nambar 4, xisbiyada hore ugu helay ruqsadda si waafaqsan xeerka 4/12/2011 marka ay dhammaato muddo xileedkoodii ahaa 10 sano si waafaqsan xeerkaasi, iyagana waxaa loo raacayaa isla farqadda qodobkan farqadiisa saddexaad S, inta ay hirgelayso ka qaybgalka labada doorasho ee madaxtooyo si waafaqsan ruuxda iyo qasadka loogu ekeeyey muddo xileedka xisbiyada oo ah 10 sano. Waxaana intaasi kadib ku dhawaaqay natiijada codeynta ka soo baxday guddoomiyaha aqalka wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Wakiil mudanaasha fadhiyey ee gobolka furan waa 2013 3 u codeeyey 19 baa ka hamsay ciddii ee jirta guddoomiyaha uma codeyn, sidaasuu ku ansaxay kaabista wax ka bedelka lagu sameeyey. Waxaana u codeysay 3 hooshinka labaad 19 baa ka hamsay ciddii ee jirta guddoomiyaha uma codeyn. Labada kaabistii wax ka bedelkii lagu sameeyey ay soo gudbiyeen labada dhaarta kabadale ee waafiyey Axmed Cabdi Ibraahim. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta S B C, magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee James Swan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaare ayaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar waxa uu ku soo dhaweeyey kulan kula qaatay ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Danjire James Swan iyo ku-xigeenka ergeyga arrimaha bini'aadamka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen ergeyga Soomaaliya u qaabilsan qaramada midoobay iyo weliba ku-xigeenka ergeyga arrimaha bini'aadamnimada. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa booqashadooda ay noogu yimaadeen xafiiskayna, waana ku soo dhaweynay runtii haddana mar labaad mar saddexaad waan soo dhaweynaynaa. Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo isugu jiro sidii loo horumari lahaa magaaladan Muqdisho, sida maaragtay loo gaarsiin lahaa caasimadaha adduunka si ula tartami lahayd. Waxaan ka wada hadalnay dadka barakacayaasha ah ee magaalada Muqdisho aad iyo aad ugu soo badanayo sida dadkaasi loogu gurmo lahaa, arrintaasna aad iyo aadan uga hadalnay. Sidaasi lamid ah waxaan ka wada hadalnay inaan diyaarino oo aan maaragtay aan anaguna aan soo booqano haddii ilaa yiraahdo, isla markaana aan shir oo aan ku ballansannahayaa jiro oo lagu qaban doono insha allahu xafiiskooda oo asigana aan tegi doono, iyo shir kaloo la yiraahdo Bambax oo aan isugu imaan doono asigana haddii allah awood lana ogolaado si ay wada shaqayntayna isii fiicnaato haddii ilaa yiraahdo. Waxaasoo idil ayaan ka wada hadalnay. Marka kulankayna maanta miro dhal ayuu ahaa. Waxaana rajaynaynaa insha allahu inaan ku guuleysano waxa aan doonayno iyo himilada aan leenahay insha allahu higsigeyna, waana guuleysanayna haddii ilaa yiraahdo. Waana mahadsantiin idinkuna, aad mahadsantiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan wadatashiya la yeeshay odayaasha dhaqanka Galmudug, isagoo kala hadlay sidii loo xoojin lahaa dagaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab. waxaa loo soo xulay dadka Galmudug degan beeluhu waa badan yihiin, laakiin hadda deegaamada
dib u xoreynta u baahan beelihii deganaa wahay ama dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdaan ama la gaari doono qaarna hadda la taagan yahay qaarna loo socdo bulshadaas cadaadis tiro badan ayay ku jirtaa cadaadis badan bay ku jirtaa cadaadiskaas marka laga dulqaado dadku grievances waxyaalo horoo jiray ama dhul ha ku saabsanaadaan ama wax kale ha ku saabsanaadaan ayay la soo baxayaan arrintaasaa taladeedii odayaashu ay ka qaadan lahaayeen ay tahay dib u heshiisiinta iyo xasilinta odayaashu inay qayb ka ciyaaraan dabcan waa aragnay odayaashii oo dee hubkoodii watana waa la arka xoreyntana qayb bay ka yihiin laakiin hadda kulankeenna wuxuu ku saabsan yahay in wixii soo baxa inaan laga faa'iidaysan dadka oo la dhihin beesha cayr ciidamada ka soo dhaqaaqaayo dhul samareeb markay ceel qox la yimaadaan ama ceel la helay ama bulacle aan la dhihin qabiil kalaa socdoo deegaankeenna yimi amaba halkaas inta laga sii dhaqaaqo ceel buur la tago ama ceel buur inta laga tago ceel dheer la tago dadkiinaa looga faa'iidaysan wayna ka faa'iidaysanayaan nimankaas argixisadaa waana maqlayseen koodii u weynaa oo xalay laga qaylisiiyey wuxuu ku hadlayay wuxuu ku tilmaamayay dadka uu ceelashoodii dumiyey kuwa uu baabuurtii raashinka u waday oo gubay kuwa uu tuulooyinkeedu gubay ayuu wuxuu ku tilmaamayaa niman mooryaana iyo qudaaca turuq wax kufsaduu ku tilmaamaya arrintaas marka waaba weji cad bayba ahaydba wayba iska caddaydba arrintaas cali dheere warkiisii foosha xumaa waa ka muuqatay inuu niyad jabay inuuna u adkaysan waayo ciidamada dadka iska xoreynaya deegaamadooda xoreysanaya dadkaas inuu u adkaysan waayo wuxuu ku tilmaamayana waa muuqatay arrintaas marka odayaalo waxaan rabnaa kaalintiinna wasaaraduna gacan bay idinka siinaysaa in odayaashu si hoose loo lafaguro arrimahaas inaana la kaga faa'iidaysan inaan maqalno kooxdii al-shabaab baa fiicnayd inaan dadka aysan laga maqalno markay meesha joogeen bay fiicnaayeen markii dadkii iska xoreeyeen dowladdiina tagtayna isku dhacyaa yimid arrintaas waxa weeye runtii waa arrintaan hadda kasii hordhacayno inaysan dhicin hadda arrintaas dadkeedii baa tihiin dadkii biri xalin lahaa baa tihiin inaysan dhicisayn arrintaasi gulufka hadda socda oo markuu soo dhaqaaqo meesha u dambeeya oo galmudug inuu tagaan rabnaa gulufkaasi waxaa hadda la bixinayaana dhiig waayo dadku dhiig bay bixinayaan ayagoo dhiig la bixinayo haddana inaan si xun loo fasirin oo la iska dulqaadayo nimankaas hadda macalinku uu sheegay nabadoonku uu sheegay deegaankiisii maanta ma tegi karo qof hadduu ka xanuunsado si looga soo saaro way adagta mashruuc horumarineed hadduu rabo si uga fuliyo way adagta isbitaal ama iskuul ama wax kale gurigiisa hadduu dhisanayo way adag tahay inuu guri damca xataa inuu ka dhisto beer hadduu damco inuu ka samaysto ama ceel hadduu damco inuu ka qodo dadka sidaasa oo noloshaas shacabkeennii waajib baa naga saaran xoreyntoodii maantana fursad baa jirta fursaddaa jirta waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysanno aysanna isku bedelin ina la kaga faa'iidaysto kooxahaasi nooga faa'iidaystaan sidaa si la mid a hir shabeelle odayaashoodaan u yeeraynaa south west baa loo yeerayaa waa soconaynaa ilaa jubbaland odayaasha jooga maahan arrin ku eg odayaasha galmudug keliya iyo deegaamadan galmudug laga xoreynayo madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari ee qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in al-shabaab ay xilligan
وضعنا سكودركا بيلاه وددقا ديقانا دا قل مدوك وحان ربنا وحي ربان يعني دادكو أيوكو جيسان إيه دادكو أيوكو جيسان ويدحو سكودوا عطولا هذا ما عربنا إنا هشيسان ودحذين هشيسان عادوا أرقا قحيسادا أرحان الله وياشانا أدو هشيسان هدي لا إله دادك أي دحمر أيام أت سجارة سجارة لسان صونا شيكتام سيلو قبطو نبضونا كتير كو واحد كتير جناستوه وبع جاستله كو واحد كتير موريانا و واحد هو بيسان هو قف إني دلان يلو أديك سني في هذا وحدات كده يقول لي كذي واحد كسر كررتي نجارتا أرجع حسابه تحسن أن إلجارة كهيلو ونفوت جنانو ما أنت كدي بنا يجلسن نجف يجلسن بقشان حيابها اللود الدجي وحاكم ده دجال كل ورج أرجع حسابه وحان أجاني إن يدنك كل وجيران إن يحق الداعيان أو يبيرها سكوا تيام دي وحشيسين تا هي النبضين تنا وأجن تنينا وودي جعلنا كودنا جعلنا أرجع حسابنا كل درينا وحنفنا بيره أردن هدي إلى هذا إني أجن تدان سيدا حتى بالله سح القامي الله واستعجي ومركي دعاتدو دي أي سوكر تي مال قف ولا بق وكه يوي وكه سوي سيد الله وقلب قاتي إن ما أنت وحنفنا هدي إلى هذا خير جل مدق ماش أقدام بس دخل دجل يكو عدو جا مالها أي شوكان هذا كابق كهيا إن سس من دجال كاس وقام قاتان دجرتوا يدبرتوا دنا وفقانه أيام دوني نهدي الله أودي لك الله ولا ليال ولا ليال مروي مركل وحن لنا إن تدم ما يسام dibaatada hadda labada reer hadda laga hadlay la dhameeyo mid kalena si degdeg ah loogu gudbo si degdeg ah looga shaqeeyo wasaaradda arrimaha gudahana waxaan leenahay gooshi labada goobood dhaqso haloo dhigo iyadoo waliba waxaan taa sameeyneynaa dalku dagaal ku jiro oo dagaalkaas aan ka soo shaqeynay ku jirno baan u xaga gelinayna oo gogoshiina dhigayna dagaalkiina aan gelinayna wasiirkana waxaan leeyahay wasaaradda dadajii goolihi oo mid walba meesheedii ya goobtiyadii loo asteeyay dhiga adilayna ugu dambeyn dardaarankii waxaan ku soo darmayaa walaalayaal dambi hal qof galay dad badan oo waxba galabsan yaan loo halaagay هل قف أيام أو دمبيلة أيام دمبيلة أو لبا أون مدة وح أو حبك هالأوي أو بعديها تشوجا أو على هذا أي وحاس مشكلتها كوجرات صغير كل شيء أون وح كلا أو نلول أح أي وح كلا وناعة أنجرني أون قف ولا الكيس الدلاء أي سو حوالا دمي إيوه كوسد عن شيء نيل استعماله أو لا تسميه ساس ترتيب قف كي هل قف oo isagu dambi ku og yahay adigu xigta darteed iyo qabiil dartiis iyo waxaan macna lahayn haw falsafane qofkii dib geysta dib waa la geysanayaa uu dhacaya laakiin adinkii maxaa la dhigaraba inaad ka heshiisan qofkii dambi gala in loo soo bandhigo loo soo gudbiyo sharciga loo soo daayo laakiin dawladdu markii inta la isku qof la dilo la isku duufo laba heer dirra sortaan تولد مش ما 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 بقول لك في صحراء سام حس ما نسام تولد بقول لك في مصر صحراء سام وحلا السوق قبنا يا وقفكي وصاد ما أنت وجه شيء سام أسوق الدم بلا كرجس إيه لا تبقر مركع وحلا جه شيء يا وحي هراء دعي واحد دم بنا إنا فرد الجدونين إنا قبل أسفرين إيه لجه شيء يا مركع لجه شيء تولد إيه ده السوق قبنا يصير دم بلا إيه ده تولد أكو فلام مركع دم بقف جلي dad walaal ah oo muslimiin ah oo waxay kala qabaan la arag yeesan isugu dhiman taa keshiya
هيئتها الدولدة دمان هيئتها أبنية قارهان وفرعنا ما أنت كدب بيشان ما بيلها وعلها أي مركي حد هوشو دميسان لب دمب وقبيل أو كده حد أكره مجيب هذه الليلة ما أنت وحان قد قدونا لوحة الذي دون أما الله سوء أفشره ويسوء دميسان لكن وحان هسيهور دعا أسيلانا ما أنت هشيان دقال قبيل قف الدمب وأن كأقبلنا مجيبتو قف كي دب كيست أسايكو قعت تاسنا وحان دار مينا ولا ليال صلاة الدين تشرفت له وحال لقيه الشيين اياي وحاوية وحي هرأوا دعاي ايا واحد دنبيان انا يصدعين وحي دعانا قفك الجيستة يقعد لو ربان لقى ايو هيا ذاها ابنك ايو شرعي وهرتك ايا شاء الله تعالى ادي ادى مركلة ادو كوكوم هاد عليا وحام هرچيني نامال عن ديرين اما وقت عن ديرين ادين كوات دنبايساتين وح والبا وحي نسقرنك soo socday oo jiitanka dheer soo maray oo dhamaan waayna intina maanta joogta ilaahay waafajiyay ajir iyo xasanadna aad ka heshaan dadkiina ma sharaf iyo karaamo iyo sidii ilaahay subhanahu wa ta'ala u qiimeeyay aad ugu aragtaan inaad u qaadaan markay dhamaatana ma noqoto intii taariikhda ku gashay inay dibka inta leeg soo jiitamay dhameeyay inaad noqotaan insha Allah ta'ala كاسنا معلنا نرين بان سوغينا وهذا لديني يحسات تنكيني يحل كيني يدين باللابنا يا تي كلنا سلاسي نوغو ده فرانتهاي ودبوشي سينتي قودنا نوغو ده فرانتهاي مركلة ورحمة ولغوه لبدن بولغوه ننكي كينو عدوغا لابا بيلودو ورالا ايا مكولاك الوريغي ديغان هوستاقاه مغالا دا بوهولي warbixintan waxaan noogay wariyeyna Sadiiq Xasan Waabeeye beelaha walaalaha ah ee reer Dood iyo Samakaab Axmed oo beelo wada degay gobolka Buuhoole isla markaana kala degay deegaanada Cuudan iyo Xadhadan ayaa maanta deegaanka Cuudan la kula kala wareegay diyada marxuum hore ugu geeriyooday deegaankaasi goobta ay labadan beelood ee walaalaha ku kala qaadanayeen geela magta ayaa waxa ka qayb galay uqaasha iyo gudida labada arday magta kala qaadanayay madax dhaqameed iyo xubno kale iyo sidoo kale masuuliyiinta gobolka Buuhoole iyo kuwa degmada Gaashaamee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Chief Aqil Maxamed Cabdullaahi Xasan oo galo Chief Aqilka guud ee beesha magtab bixinaysay gudida iyo qurbajoogta beeshaas oo qorinalkaasi ka hadashay ayaa ka warbixiyay geela magtahay maanta siinayaan walaalahooda geela wax kala qaadanaya Tabaka Axmed iyo Reer Dood geelu waxa weeye Aqil tiradiisu waa 900 weeyaan 130 baa laga geeshay marxuumka Ilaahay uu naxariisto 300 haa fariin uu kala qaadanay todobaa iyo sagaashan halaad baa lagu harsanaa todobaa iyo sagaashan ka halaad todobaa halaad baan lacag ku haynaa sagaashan kii halkaas ay taagan yihiin wadaweynu qabsanaahay waxa ay ahayd saddex bilood waxaan siin war walaalay ka soo reesay bil baan ka soo reesin bil iyo dheerad baan ka soo reesinay waxaan ku doonaynaa nabadgelyo waxaan ku doonaynaa wanaageena waxaan sii tiidinaa idin eegi lahaa waa wax taageer waa laga dhayay geela hadal kala sheego tilmaantiisana waxa weeyaan sida hore baa lagu warbixiyay 15 haa waa urad ay ku jiraan qaar mal uradii iyo 20 qaalin iyo 15 qaalmood weey naga gudoomo walaalaya naga gudoomo si haysa waliba oo caloola nooga qaata walaalayaal balanteena ahayd sida caaqilku ka warbixiyay 130 halaad bin marxuumka kaga heshiinay muddo 3 bilood bay ahayd dadaalaanu rabno idinka iyo samirsiin aanu ka doonayno haddii la imaayo dhibaatooyin dhacday wixii aan wax ku wanaajinayno waanu ka dadaalay muddo waa ka soo horaysiinay galaasi sidaas u maanta ku dhanyahay waa ku gudoomanaysaan qiimaha ugu halkaas uu geelaas u leeyahay kaba yaan leeyahay wax ku jirtaa mararkii qabaaliya ka baxay qararka guudkeeda qadhin ay la geelo ma hore qorihiisa ro meeshay daruur qaftaan ka qateenaan waa qori lagu ilaashay dil buu qayb u leeyahay qoromoyo waa kala dhacan qaawo iyo laan qul la gooyo waa kaga samra qaran la siiya hablahana mid qurux la yaqaali laga dhiib markuu anigu qiiqir iyo qaatin gali waayo qorog laga lis jiilaal qaxo qeyra caadiya sida qolada reer yoog markay qamar la dheelaysa qaabtonkeeda wiilka dhaba waa qab weyn yahay maraakiibta qoriga marta iyo qaaradaha yuurta wax la qaraaqayso ratiga qaadahaba aad baan ugu faraxsanahay halka kan maanta inaa geeli iyo hadii ilaahay ka dhigaayo
إن ديل كمرحوم كاسيك كسمرين جيلة ما أنت يقاتين كيس كا. وعقل عبد الشيخ أحمد رابي جيلة وضيقي ويان شركة بركة الحمد لله إلهي ما محله لا والله ما تقرض الدرس كا مدة حقاقي حقا حقرته كل حد حيسي عاد يا عاد وحنا روحنا هاي درس أو درس أو ولا لا وحقا سكول هين ما لو البين وحيا بنا عاسك نحن عان aad horta wax u nahay dad islaam aan nahay dad darisaan nahay inaan dadku qaraab aan nahay reerka reedood dadbaasa hore nooga dhaxayn reer aan xidid lahaa oo gabdho wacan naga qabayna way ahaayeen oo xidid aan suuxdidna way ahaayeen haddana qadar baa dhacay oo ilaahay keenay insha allah waxaan rajaynaynaa in mid dambe una dhicin gabadhana waa qaadanay insha allah billahi kariim geelana waa gudoonay muslimka halkan joog cood li reer xadheen geela wada isugu jiray هيرة اللو ذكرى، هي هيرة السمين كرا، هي هيرة قل فرح مركرو، مدنا بما، وح كستور عوا قدر ربي، وح الوهين بيننا، يروح كوس كربا، ما أنت ورا ذكي يروح كوشرتي، هذا من عود اللي يحرق، مر بلا ولا صهرة، دنت كده حيسة، سيد الله هو قشان هوشة، كلا حيل سكر سارتين، وقت وول مسان، حيل قال تشوف صور رسان، أنا لا حيل بان السار، كم دقة من اللي ما نكون قابل لي، ونكون قرصنا، ديار بانور نهاي. كباتي كبار خبيحنا طنون مهرين إنسان حرقة جلوا بحنا وقف شوقة وكل ربنا جيلا طبعا حرات وحرقة بنا كل ربنا دكي وكبحي سعيد إسماعيل سمر يمن الله سيو أنا نقول قبيلة هان وسمرنا هرتينا كمال هنا وإنا نسمران وإسكودينا وأنا سمرنا إن شاء الله وحن إسكوسور علينا وسمر يمن إذن كنا وحن ندير لنا قعدت نوفر ضيمك يا قعدت دكي aan goob jooga kanahay een mag lagu kala qaadanayo oo laba reer oo nin uu ku kala baxay ku kala qaadanayaan een reerka reer dood iyo sabaka axmed oo maanta madkii halkan ku kala qaadanaya waxaan dawladdana de kulli aan wakiil uga nahay een goob joogana kanahay in suugan magta lagu kala qaatay sidiiq xasan wabi rentis bc burco magaalada burco ayaa laga daafuray xarun caafimaad oo lagu magacaabo horyaal sida warbixinta mar kale noogu eegay wariyeena sadiiq xasan waabeeye isbitaalka horyaal waa isbitaal casri ah islamarkaan loo dhameystiray dhammaan adeegyadii iyo qalabkii caafimaad ee looga baahnaa goob caafimaad ayaa laga hirgeliyey magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer isbitaalkan waa mid gaar loo leeyahay ayaa dabooli doona baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka togdheer iyo weliba baahiyaha sidoo kale gobollada bari iyo dalka waxaana munaasabadda xadhigga jirka cusbitaalkan casriga ka qayb galay wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliland wasiirka horumarinta biyaha Soomaaliland Cali Mareexaan wasiirka diinta iyo waqafta Sheikh Albani iyo sidoo kale wasiirka dastuurka Soomaaliland oo ka hadlay munaasabadda xadhigga jirka cusbitaalkaasi ayaa amaanay adeegyada cusbitaalkan oo baahi weyn loo qabay waxaanu halkan xadhigga ka jareynaa oo aanu furaynaa dhaqtar weyn oo la yiraado horyaal la yiraado oo dhamaan takhasusaadka kala duwan caafimaadka looga baahan yahay lagu diyaariyay waa guul weyn oo u soo hoyatay gobolka taa isbitaal weyn oo si casri ah loo dhisay ku yaala magaalada Burco waxaan isleeyahay waqti loo baahnaa ayaa isbitaalkan la furay caafimaadku waa ahum shay waxa ugu muhiimsan ee bini'aadamku ugu horeeya uu tabiyo marka waxaan isleeyahay isbitaalkan wuxuu dabooli doonaa baahiyo badan oo gobolka iyo meelo kale ah waana waxyaabaha u baahan in la maalgeliyo insha allah waxaan rajaynaynaa in ummaddana adeeg fiican laga siiyo idinkuna ka faa'iidi doontaan haddii la ka dhigo leeyahay dhakhtarkani wuxuu dabooli doonaa baahiyaha dhammaan aadka u baahsan ee gobollada bariga waxa weeye runtii ayuu wax badan dabooli doonaa bulshada markaa Soomaaliland iyagana waxaan ugu bushaareynaynaa in dhakhtarka wanaagsan loo furay uu wax badanna ka dabooli doono intaasi kadib munaasabad lagu daafuray cusbitaalkan oo lagu qabtay hoteelka Daalo ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer kuwa degmada Burco madax dhaqameed iyo masuuliyiin kale waxaana ugu horeyntii halkaasii ka hadlay boordka sare ee cusbitaalka Horyaal
iyagoona ka warbixiyay maraaxilkii kala duwanaa oo samray cusbitaalkan casriga ah iyo waliba adeegyada laga heli doono. Dhakhtarkan waxaa ku baxay mashruucan marxaladda hore lacag ka badan $2 million ayaa ku baxday. Taariikhda dhakhtarka iyo marxaladihii uu soo maray fikir buu ku bilowday. Fikirkaas ayaa la rogrogay. Markii la rogrogayna waxaa la gudagalay in daraasad rasmi ah oo runtii itus oo itaabsi ah in la galay. Waxay noqotay in ay jirto oo daraasadda ka soo baxay in gobolku u baahan yahay oo ay jirto baahi caafimaad oo gobolka iyo hareerihiisa iyo gobollada bariguba ay u baahan yihiin. Waxaan doonayaa inaan wax ka tilmaamo adeegyada uu bixinayo dhakhtarkan hore ee hospital. Waxa weeye adeegyada uu bixinaya waxay noqonayaan qaybta caruurta, daaweynta xanuunada ku dhaca wadnaha caruurta, qalitaanka lafaha, daaweynta horkujirta ama internal medicine, qaybta xanuunada dumarka iyo dhallaanka, qalitaanka guud iyo daaweynta xaaladka culculus. Waxaa kaloo jooga dhakhtarkii akhriyayay suuradaha. Marka waxa weeye horta takhasuska imika jooga specialist-ka oo 7 wii. Waxaan kale u mahadcelinayaa dadkii maalgashadayaashii muddo badan u soo sabraayay mashruucan inuu hirgalo oo runtii hantidooda soo geliyay oo in badan u sabraayay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin cid kasta oo maal gashatay oo u soo sabirtayna waxaan leeyahay jazaakumullaahu khayran. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa inaanu tacabkooda mid midho dhala uu ka yeelo. Waxaan kale oo runtii si weyn ugu mahadnaqayaa boordka iyo aasaasayaasha hospitaalkan oo waqti badan u soo sabraayay inuu mashruucani hirgalo. Dhakhtarkaasu dee hadafkii loo abuuray in dadkeena inagu adeegno gobollada bari oo dhan deena waa ballaaran yihiin, yacnii dhulka Somaliland gobollada bari waxay ka yihiin 60% bay ka yihiin. Dee markaa dadka intaa leeg dhakhtarkan lagu adeegayo, waxaanu doonaynaa in bariba iskadaa Somaliland xitaa wixii ka sheeya imaka waxaa la tagaa jigjiga la tagaa oo qofku dadkeena halkan jooga Hargeysaba way dhaafeen oo ku qancimaan in la jigjiga tagaan. Marka adeegii loo tegi lahaa jigjiga, haddii halka kan aynu qofku ka helayo dee jigjiga waxba ka dooni maayo. Viishanka iyagu ama aragtidayadu waxay ahayd in loo helo dadka Somaliland xarun caafimaad oo ka haqabtirta dabeed aadka loo aadayo caafimaadka oo lagu khasiraayo lacag badan. Inta bisha ka hadhay cusbitaalka Horyaal wuxuu u ballanqaaday bulshada gobolka Togdheer ee noo imanaysa inuu kaarku free u yahay qofkii yimaaday isdaweynaya oo free muxuu ahaay kaad ku arkayo dhakhtarka specialist-ka iyo ka kale ee markaasi GP-geeba ay ku arkayaan. Marka taana waan idinku bishaareynayaa. Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Togdheer Mayr ku-xigeenka degmada Burco Cuqaal iyo Mudan Qoro halkaasi ka hadlay ayaa si weyn cusbitaalkan ugu soo dhaweeyay gobolka Togdheer. Innagana ka bulsho ahaan ka reer Togdheer ahaan waxaa layna ka rabaa maadaama laynoo soo dhaweeyey caafimaadkii qaybihiisa kala duwanaa iyo qalab casri ah inaan haddii lahaydno cusbitaalka Horyaal aynaan moogaan. Maantana waxaan ugu bishaaraynaynaa labada waddo ee cusbitaalku ku dhex yaallo, galbeed ka marto midna bari ka marto. Waxaa maanta farxad noo ah qorshahan sanadkan 2022 in labada waddaba muddo kooban aanu ku dhammayn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Inaynu cusbitaallo private ah oo casri ah oo sida ka noocan oo kale aynu helaa aad iyo aad ayay ummadda wax u tarayaan. Adeega ay bixinayaan waa mid aynu kaga maarmi doono xitaa dabadeenu qabanaynay oo dhaqaale badan inoo maarmi doono. Waxaanu soo dhaweynaynaa cusbitaalka Horyaal oo loo baahnaa. Allah ha baarigaanu leenahay. Laba meelood bay dalka ka jirtaa cabashada ugu weyni, waa daawada iyo shaybaarka. Markaa labadaa meelood culayska saara. Meelada ay higsanayaan Ilaahay ha u hirgeliyo subxaanahu wa tacaala. Dhakhtarkan Horyaal uu haddaa keenteen qalab, haddaa keenteen, haddaa dhakhtar keenteen kuwii maraadka iyo loo kale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay qoladan Horyaal
إلهي تدك الشمبر هايدين سارو مركيبا فيا عافمات صديق حسن وابي بنتي اس بي سي برعو waataay daawadeel waxa taas ku soo ameeray warkii aad kala socotay telefishinka SBC oo idinka imaanaya studio labada TV ku leeyahay magaalada Muqdisho warka waxa la soo siinay aniga oo saaxiibtaadka tan iyo kulan dambe sidaas iyo amaanalla.